gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciidan injineer faysal cali xuseen faysal cali waraabe ayaa waxa uu habeennimadii xalay ahaa uu magaalada hargeysa casho sharaf ugu sameeyey ardaydii ugu sarreysay ee ka qalin jabisay kuliyadda miyaami ee hargeysa, waxaana ka soo qayb galay maamulka, macalimiintii iyo 20-kii arday ee ugu sarreeyey kuliyadaha kala duwan ee lagu barto miyaami college. Ujeeddada casuumaddan ayaa ahayd bogaadin iyo dhiirigelin, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday injineer faysal cali xuseen faysal cali waraabe, waxaana uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo isugu jirta bogaadin, dhiirigelin iyo dardargelin oo halkaasi ka jeediyey oo ardayda kula dardaarmayo. ayaa waxa uu yidhi: Ilaahi rabbil caalamiin, salaatu calaa sayidina maxamed sal allahu wasalam, ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilaahay kaliga mahadle. Waana mahadsantihi horta daynaydun caawa cashadii ka soo wada qayb gasheen idinkoo dhan. ilaahay noga dhehe casha caafimaad qabta, ilaahay noga dhehe subxaana wa tacaala. waxa weeye cabdicasiis baa horta dee gees kasta ka hadlay. anugu waxaan u cashadii ku sameeyey waxay ahaydun inaan ituso inaan dan laydinka leeyahay oo qiimo ku leedihiin magaalada sahay dalkeena, waalidkiina qura aanaydu idin tirsanayne, anagoo idin tirsanayno, waad ahatiin curadkii magaalada sahay dhalinyartii soo baxday mustaqbalka ay wadakaatiin. saa u sheegayna waxa weeye qabyaalad Soomaali waa qabyaalad, laakiin waxay fadhiisatay Soomaaliland. waxa weeye dalkaasi maanta aynu ku dhimanay ayaa runtiise raggii dhalinyarada ku dhintay da'diina sii ahayn 26-kii arday ee dhalinyartii laga soo qabtay waqooyiga ee ugaani ku toogtay Hargeysa, in abtigay Axmed Kowsar faar jiray ku jiray abtigay dhalay ilaa 26-kii shan ilaa 26-kii shirbuha arunsa dhalinyartii dhiigga loo qoray waddankan. waa waxyaalaha ima ka maqan gaabka inaga noo dhexeeyo idinka, waa dadkii wadanka ku dhintay. laakiin waxaa nasiib darro ah dadkeena taariikhda looma sheego. iminka haddii civic education aan ku bilaabi lahayn oo wixii la soo maray dadka iminka dhalinyarta ee Facebook lagu kaxaysanaya may tageen. anigu waxaan u yimid dalkan inaan qaran samaysano, anigu toddoba caruur oo mishan bilow jira ayaan xamarka qaxay. waxaan u qaxay naftayda waxa laygu diliyay ee reer ahaan baa laygu diliyay, lama diliyay inaan ahay bar citizen ma laygu diliyay, dan baan galay ma jirin, waxa laygu diliyay reer ahaan baa laygu diliyay. tii baan ka baxsay Finland baan tagay. markaa waxaan galay xusbiga social democratic party ee Finland, baasaboorka hore la ii sameeyey waxa la doonayay in la ii sharxo MP European Union-ka. laakiin waxaan doortay inaan dalkeena modern state ka dhigno. aan doortay magaca dadkan siyaasiyiinta, qofna waa qof kursi soo doontay, qofna waa qof ajende leh oo doonaya inuu wax hagaajiyo. wuxuu leeyahay ilaahay wasiir ka dhiga, ilaahay amir ka dhiga halka hawsha qabatide, mid wuxuu leeyahay ilaahay kursi ha ku siiya, aad lacag ka guuratay guriga ka dhisatay, inaan yarka wax ka siisay, horta saasayn u badanoo cid aynu leenahay maanta waxbay qabteen ilaa 1990-kii oo leenay wasiirkaasa alayaa soo celiya. marka asxaabta waa up and down, marba hoos u dhacaya, mar hoos ku dhacaya, eedi laguma gooyo, marba hoos u dhacaya, marba dhaxa ogtahay. marka taas waa iska waqti. marka waxa weeye anu mid umaad ii sheegay waxaa leenahay saa u sheegay cabdicasiis dalkiina ku kalsoonaada, marka halka wax ku noqon weydiin dee xamar wax ku noqon maysid, xamar ninka dalkiisa wax ku noqon waaye hoygiisa iyo gurigiisa ma meel martugaya la garanayna abtirsiimadiisa iyo wuxuu ka soo jeedaba ayuu wax ku noqonaya. marka waa dhuuni qaatay aanu ku halkaa tegay waxba kama aha, anaga kaga sharaf badan aniga halkaa xumaanta ka sheegay qaladkooda ee laga jeceliyay oo laga tixgelin weeya. ma waxaad wax ku noqontay markaad wadankaasoo buur baatay. marka saas uma cashada weeye inaan tustan inaanu lixijaala naga kiin hayso insha allahu tacaala. cunto wanaagsan, cunto wanaagsan iyo habeen wanaagsanba. xubnahana ku hadlaya afka ardayda iyo macalimiinta oo halkaasi hadallada iska dabaqaatay ayaa waxay sheegeen in gudoomiye Faysal Cali Waraabe uu yahay mas-uulka qura ee had iyo jeer garab taagan baaxda waxbarashada, waxayna ballan qaadeen in gudoomiye Faysal hankiisa musharaxnimo ay ku garab istaagi doonaan maadaama uu yahay waa sidai hadalka iyagu u dhigeen hogaamiye isbeddel dhalin karaa. caawa
waxaan iskugu nimid casuumaduna casuumay guddoomiyaha xisbiga ucid injineer Faysal Cali Xuseen, annagoo ah tahda waxbarashada gaar ahaan kuliyadda Miami College, ardaydii ugu sarreysay 20 arday ee ugu sarreysay kuliyadda ee dafcadii 14-aad ee Durrad qalin jibisay. Ujeedada casuumaddana waxa uu horta injineerku waa ninkii keliya goobaha waxbarashadu hadla, waa ninkii keliya xafladaha waxbarashada aan cudurdaar xitaa hadduu howl walba leeyahay aan ka cudurdaarnay yimaada, waa ninkii keliya macalimiinta ama ardayda si toos ah ugu xidhan. Waana nin maxaan ku idhaahayay hankeed iyo himiladeeda leh, waana nin isbeddel dalkan ka dhalin kara. Ay sababtu tahay 22 sannadood oo uu xisbigiisu jiray weli maan arag isagoo wax maalaa yacniya ka hadlaya, amba qabyaalad ha noqoto amba ha noqoto maxaan ku idhaahayay siyaasi kala maagaya. Waxa uu ka hadla waa qarankan iyo jiilkan ubaxan usoo kacaya siduu noqon karaa. Markaas resourceka uu sameeya waxa weeye waa siduu ekaan karaa qaranku marka ay ubaxan kacaan. Markaas halku ka dagaalama waa halka miyi weliba xisbiga ucid injineer Faysal oo ah horta marka aniga la weydiiyey laygu yidhaa Soomaaliland darnimadii iyo qofa miyaad aragtay, hortaan waxaan idhaha Faysal maan arko guddoomiyaha idhaahda anigoo ku hadlaya afka ardayda Miami. Guddoomiye, aad baan ku garab taaganay, waanadna dhiirigelisay, dhiirigelintaadna dhiirigelisayna abaal weyn baan kugu haynaa. Maanta waxaad na tustay inaan nahay ubixii waddanka u soo kacayay, anaguna guddoomiye mar walba saasaan ku garab taagnay aad nola shaqaynayso. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.